kulanti wacan wanaagsan dawdeel ku soo dhawaada muuqaalkeena iyo warbixinteena guud ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo khilaafaadka ka jira ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxay ku balansan yihiin kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka kaasi waxa uu ka dhici doonaa hotelka lagu magacaabo airport madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xubnaha mucaaradka uu ka dalbaday mar kale in uu la qaato kulan gaar ah oo kala hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dooda taagan xilli markaasi maalinnimadii shalay ahayd qodobada qaar ay isku fahmi waayeen dhinacyada xogaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale kulamada la filayo in ay maanta ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkeena idinku soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23 bisha 2 February ee sanadka 2026 haddii aynu ku bilowno xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxay kulan gaar ah ku leeyihiin hotelka lagu magacaabo airport oo ku yaala gudaha xindaafka xalane ee magaalada Muqdisho mucaaradka ayaana sidoo kale waxay sii xoojinayaan qodobada ee markaasi la hortagayaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli maalinnimadii shalay ahayd shirkii u dhaxeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay natiijo laan ay ku soo dhamaadeen xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale doodo kala duwan xilligan qaba waxaana sidoo kale doodoodu ay ku qotontaan arrimaha markaasi la xiriira doorashooyinka saddexda dawlad goboleed ee Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug saddexdan dawlad goboleed ayaana sidoo kale waxay mudooyinkii ugu dambeeyay ay markaasi iska joogeen xafiisyadooda iyadoo madaxleedkoodii uu dhamaaday waxaana sidoo kale ku joogeen rabitaanka dhinaca filla Soomaaliya oo uu ogolaatay in ay markaasi xafiiska ay sii joogaan sidoo kalena wada shaqeyn ee markaasi la sii lahaadaan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya laakiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dawlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana waxay hordhigeen madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya in ugu horeyn saddexda dawlad goboleed doorashadooda degdeg loo qabto sidoo kalena la isugu yimaado wixii kale ee markaasi jira laakiin madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa la sheegay in uu ka cagajiiday arrintan sidoo kalena uu tilmaamay in aysan macquul lahayn oo aynan suuragal lahayn in dhinacyadu ay markaasi ay ku kala tagaan arrintan isagoona sidoo kale tilmaamay in muhiimadda iyo sidoo kale ujeedada koobaad buu ay markaasi ay tahay in ay sii joogaan sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha jira sidoo kalena khilaafaadka jira la sii wada dhameeyo qodobka kale ee dooda markaasi ka taagan oo ay filla Soomaaliya ay wadatayana sidoo kale waxa ka mid ah in markaasi madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dawlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in doorashada golaha deegaanka uu ka qabto saddexda dawlad goboleed ee Koonfur Galbeed Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug sidoo kalena la gudagalo mid xildhibaanada dawlad goboleedyadaasi kadibna markaasi la aado doorashada guud laakiin dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa arintani ka cudur daartay iyagoona sidoo kale shaaciyay in aysan madaxweynuhu aysan garab ku siin karin doorashada golaha deegaanka oo ay markaasi dood badan ee markaasi ka qabaan sidoo kalena aynan arrimahan oo dhan aysan khusaynin cid ugu badan ay sida weyn markaas u diidan arrimaha doorashada golaha deegaanka waa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyaga shaaciyay in aysan marnaba xilligan suuragal lahayn maadaama deegaanadoodiba aan laga qabanin sidoo kalena xilligan aysan markaas madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku garab istaagi karin taasoo iyadana markaas muujinayso in ay tahay dood ugu badan oo ay markaas ay xilligan ay qabaan xubnaha mucaaradka inkastoo markaas dhinaca kale xubno ka mid ah mucaaradka iyagana ay markaas ay qabaan in doorashadii 2022 dib loogu laabanin iyagoona sidoo kale ku sababeeyay in wixii xilligaasi dhacay aynan ahayn wax wanaagsan sidoo kalena aynan ahayn suuragal sidoo kalena aysan xilligan macquul lahayn in 2026 wixii 2022 lagu soo baxay in dib loogu laabto iyagoona sidoo kale tilmaamay in taasi mid ka duwan ay markaas ay doonayaan inkastoo noocooda aysan cadeynin laakiin haddana dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa qaarkood waxay markaas aaminsan yihiin in xubnaha mucaaradka qaarkood ay doonayaan in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti loogu daro sidoo kalena la aado doorashada dadweyne iyadoona sidoo kale taasay markaas ay muujinayso in xubnaha mucaaradka qaarkood ay garab iyo gaashaanba u yihiin madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cidda sida weyn ugu adkaysanayso arrimahan kale waxa sidoo kale ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyaga marnaba markaas aan aqbalin
arinta la xiriirta in doorashadan markaasi golaha deegaanka la aado iyagoona sidoo kale tilmaamay in aysan xilligan suuragal lahayn mucaaradka hotelka airport kulanka ay maanta ay ku yeelanayaan ayaana sidoo kale waxa ay ku lafaguri doonaan qodobada xasaasiga oo ay la tagi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tani ay markaasi ka dhigan tahay in aysan mucaaradku marnaba aysan tanaasuleynin iyagoona sidoo kale ku adkeysanayo qodobadooda halka filla Soomaaliya iyadana markaasi ay ku adkeysanayso qodobada qaarkood in aysan marnaba aysan ka tanaasulin maalinnimadii shalay ahayd markii dhinacyadu isku yimaadeen oo ay markaasi ka wada hadleen arrimahan ayaana dood ugu badneed oo miiska saarneed waxay ahayd in doorashada saddexda dowlad goboleed oo madaxweynaha dhaaftay in degdeg loo qabto halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo isagana si weyn u difaacay isagoona sidoo kale tilmaamay in aysan marnaba suuragal lahayn in arrimahaasi haatan la sameeyo sidoo kalena waxa uu tilmaamay in doorasho qof cod ah uu hamigiisa sidoo kale rajadiisu ay tahay tijaabadii koobaad ee gobolka Banaadirna laga gudbay isagoona sidoo kale intaas ku daray in tijaabooyinka kalena markaasi ay sii socon doonaan taasoo iyana ka dhigan in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul baahayn in arrimahaasi uu ka tanaasulo mucaaradka iyo sidoo kale filla Soomaaliya markii ay kala tageen kadib madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu waxay qorsheynayeen in ay safar degdeg ah maanta ugu kala ambabaxaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale qadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynayaashan iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka isagoona sidoo kale ka dalbaday in waqti kale oo dheeraad ah la siiyo sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha miiska saaran lana la faguro taasoo ay markaasi muujinayso in madaxweynuhu uu wali markaasi uu diyaar u yahay wada hadal iyo sidoo kale inuu qanciyo laakiin xubnaha mucaaradka iyaga qancintooda weyn waxay tahay in filla Soomaaliya dhammaan qorshaha ay wadato oo dhan ay ka tanaasusho sidoo kalena ay markaasi dib ugu laabato halka markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ku adkeysanayo in uu arrimihiisa doorashada uu sii gudagalo waxaa sidoo kale xubnaha mucaaradka dood ugu badan ay qabaan waxaa kamid ah wax ka bedelka lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cutubyadan ayaana si weyn waxay markaasi mucaaradka u tilmaamayeen in aysan markaasi qusaynin dhammaan isbedelka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayso madaxweyne Xasan Sheekh isagana waa uu ku adkeystay in cutubyadani aanan markaasi dib looga laaban doonin wax ka bedelka lagu sameeyay isagoona sidoo kale horey u shaaciyay in xukuumadihii markaasi horey usoo maray ay cutubyo kumeel gaar ah oo dastuurka ka tirsan ay ku dhaqmayeen sidoo kale waxa uu shaaciyay marka uu ansixiyay kadib in xukuumadani aysan ku dhaqmi doonin laakiin xukuumadaha kale lagu dhaqi doono sidoo markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka iyaga dhammaantood waxay si isku mid ah u diideen dastuurkan iyagoona sidoo kale shaaciyay in aysan door muuqdo oo firfircoon aysan ku lahayn taasoo ay tilmaameen in aynan marnaba suuragal lahayn sidoo kalena aysan ka aqbalaynin iyaduna taasay markaasi muujinaysay walaaca sidoo kale walbahaarka laga qabay arintani dhammaan qodobadan iyo sidoo kale ajendayaashan ayaana waxay ahaayeen kuwa si weyn markaasi dhinacyada u saameeyay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana sidoo kale waxay ku tilmaameen shirarkaasi in aysan mucaaradka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan doonaynin inay heshiyaan iyo sidoo kale in aysan doonaynin in ay kala tagaan laakiin waqti dheeraad ah ay markaasi dhinacyadu isku luminayaan taasoo muuqanayso in xaaladdu ay marba marka ka dambayso ay kaga sii darto kulamada siyaasadeed oo qaarkood oo ah in uu mid waliba midka kale qorshihiisa uu meel mariyo sidoo kalena uu xajisto ayaana waxay ka dhigan tahay in aysan marnaba suuragal lahayn in tanaasul markaas la muujiyo laakiin shirka maanta ma noqon doona mid dhinacyadu isku tanaasulaan yeysan noqon doontaa cidda sida gaarka u tanaasusho yeysan noqon doontaa cidda sida gaarka looga adkaado waa iyadana markaas dooda kale ee miiska saaran sidoo kalena markaas muujinayso shirkan iyo saacadaha soo socdo go'aanka kama dambaysta oo laga gaari doono waxa uu noqon doonaa mid ka sida weyn markaas miisku saaran oo ay dhinacyadu ay markaas ay u noqon doonto in ay saameyn ay ku yeelato haddaba waxyaabaha ka soo kordhay shirarka gaargaarka ee maanta ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo midkay sida guud isugu imaan doonaan mucaaradka iyo sidoo kale filla Soomaaliya waxyaabaha ka soo kordhana halkan isha ku hay